ahlu sunna wal jamaa oo ciidankeedii dawladda ku wareejisay ahlu sunna wal jamaa oo runtii ogolaatay mar labaad in maamulka galmudug dib loo dhiso ayadoo markii hore xaaf la soo dhistay haddana markaan ogolaatay dawladda dhexe inay dib ula dhisato meeshaas waxaan rabaa inaan ka cadeeyo in culimaadudiinka ahlu sunna wal jamaa ay runtii muujiyeen isu tanaasul ay muujiyeen inay rabaan galmudug oo midah inay dhisanto oo ay muujiyaan inay runtii ka qayb qaataan qabaa'ilkii galmudug isugu yimid facilitate gareeyay dawladda meesha inay tagto facilitate gareeyay inay runtii ergo kala duwan ilaa 12 qabiila ay meesha isugu yimaadaan runtii waa arrin aan uga mahad celinayno arrin aan rabnay in ay sii wado dawladda haddii aysan soo dhaxgal lahayn khilaaf ka taagnaa mar dhow waxa soo baxay heshiisyadii oo ay ku galeen ahlu sunna wal jamaa iyo dawladda federaalka ayuu wasiirka arrimaha gudaha soo bandhigay waxaan gadaal ka ogaanay in ahlu sunna wal jamaa markay wareejiso ciidankeeda iyo hubkeeda loo ogolaanayo in laga siiyo share siyaasadeed qaybaha kala duwan ee institutionska ama golaha baarlamaanka ahaado ama golaha fulinta ahaado waxaan rabaa arrintaas oo loo yaqaan political reconciliation ma ahan arrin ugub ah Soomaaliya ayay ka soo dhici jirtay carta ayay dhacday madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa runtii lagu sharfay inuu ilaa 25 xildhibaan oo ku soo daro baarlamaankii federaalka ahaa markii imbagaati la isugu tagay ayaa runtii ayadana waxay ku soo dareen niman badan oo runtii markaas loo arkayay hogaamiye kooxeedyo loo ogolaaday maadaama dawladnimada ay aqbaleen inay xildhibaanada ayaga soo qoraan hortabintana la siiyo ururkii liijo ARS ee asmara ka asmay kadibna Djibouti la keenay markuu dibshita aqbalasana waxa loo ogolaaday inuu ku soo biiro baarlamaanka waxaan rabaa dawladda federaalka inaan ku dhiirigeliyo inay soo afjarto heshiiska ahlu sunna wal jamaa ay kula jirto soo afjarto macnaheedu waxa weeyaan inay dhamaystirto oo aysan ka laba labayn aysan ka shakin in runtii ay sax tahay dariiqa siyaasadeed ama political reconciliation wax la yiraahdo in haddii ay qolo ogolaato dawladnimada inay ka mid noqoto oo qolo ogolaato inay dawladda wax ka dhisato in wax kasta haddii tahay ciidankana wax laga siiyo garaadihii waa la siiyey qaybtii kale oo dhamaystirneed in runtii loo dhamaystiro baarlamaankoodii lagu soo daro golaha fulinta markii la gaaro ayadana markaas lagala hadlo ayadana waxaan rabnaa in dawladda soo dhamaystirto aysan ka laba shakin sidaan hadda ognahay inay maxal ilaahdaa wado inaysan ka laba shakin waxyaalihii kula balantay inay runtii u soo dhamaystirto ahlu sunna wal jamaa arrintaas waa muhiim waana wax dhici jiray waana wax ugu bana ma ahan waxaan rabnaa sidoo kale in haddii ay runtii wixii lagu ballamay oo heshiiskii uu wasiirka Sabriyo soo saaray ay dawladda la badato inay runtii mar labaad ayadoo good faith uu ku jiro ama niyad wanaag lagu wada hadlayo inay ahlu sunna wal jamaa inta la fariistaan ay maxalliga kala hadlaan arrintaas ku saabsan waxyaalaha sida loo kala qaybsan lahaa power sharing galmudug ku saabsan waxaan rabaa sidoo kale inaan runtii aan halkan dhowr jeer ayaan waxaan soo saarnay statementiyo aan ku dhaliilayno istaabyo badan oo la qaaday oo ka mid yahay guddigii doorashooyinka markii la sameeyay waxaan jecleen in la soo dhiso guddi doorasho oo loo wada dhan yahay lagala tashtay musharaxiinta lagala tashtay ahlu sunna wal jamaa waxaan rabnay markay soo saareen jadwalkii doorashada waxaan runtii ka muuqatay laba meel oo waaweyn in la iska inatiray marka koowaad wax muujinaya ahlu sunna wal jamaa in waqti la siiyay jadwalka maysan ka muuqan oo xilligaas ayay ahlu sunna wal jamaa xildhibaanadooda keenayeen jadwalka kama aysan muuqan waa dhaliisha koowaad oo aan jadwalka u hayo ay soo saareen qaybta labaad oo muhiimka ah oo ah waxa la yiraahdaa xalinta khilaafaadka doorasho kasta waxay leedahay waxa la yiraahdaa xalinta khilaafaadka yani jadwalkaas kama muuqan wax muujinaya xalin khilaafeed ma wax muujinaya kama muuqan xalinta khilaafaadka cabashooyin ayaana soo gaaraya qabaa'ilka naga soo gaaraya odayaal dhaqameedyada naga soo gaaraya beelaha runtii raba inay galmudug wax ka dhistaan gaalkacyo jooga cadaadad jooga dhusamareeb jooga ayaa runtii naga soo gaaraya oo muujinaya sida loogu baahan yahay xalinta khilaafaadka in lagu cadeeyo jadwalka haddii guddi gorin loo sameeyo haddii jadwalka xilli mucayyana 1 week ama baashi ah xilliga lagu dari karo in lagu daro xalinta khilaafaadka maadaama ay soo bixi doonto waxyaalo far badan oo dulduleel ah ay ka soo bixi doonto processka waxaan u leenahay waa maxay waxaan rabnaa process transparent ah la isaga jeedo odayga waxa soo qoraya la yaqaano odayga beeshiisu soo dooratay kadibna maxaa la yiraahdaa sidaas loo keenay xildhibaan la og yahay process nadiifa oo wax lagu soo wada dhistamays inuu ka soo baxo waxaan sidoo kale rabaa inaan runtii meeshan aan fariinta labaad uga dirayaa arrin soo cusboonaatay barihii dambe oo ahayd
faragelinta Ethiopia hadda ciidan runtii hor leh geysay magaalada Dhuusamareeb waxaan dhowr jeer isweydii jirnay muddo dheer waxaan isweydii jirnay dawladda iyadoo looga baahan yahay ciidamo shabeelooyinka iyadoo looga baahan yahay ciidamo banaadir waxa soo ciidan ugu raraysaa maxay gorgor iyo danab iyo haramcas iyo inisa iyo waxa soo ciidan ku ilaatanaad meesha joogto oo intaas oo daraawiish galmudug leedahay waxa soo ciidan oo magacyo kala duwan leh maalin walba Dhuusamareeb loogu daabulaa annagu su'aashaas qabna ayaa waxa dhacday ka daro dibi dhal ciidamo Ethiopian ayaa loo wacday ciidamo Ethiopian ku sugan magaalada Dhuusamareeb sida ka warqabtiin yani waa arin runtiina soo xasuusinaysa isla dawladda hadda fadhida waxa ay ka sameysay isbuuciyada la soo dhaafay gobolka Gado waxa ay ka sameysay say u gacan gelisay say u gacan maroojisay doorashadii ka dhacday koonfur galbeed oo ciidamada Ethiopia runtii aad loogu dhaliilay oo ku dhaliilay ergeygii hore qaramada midoobay oo ka dhaliilay su'aalihiisa laga jawaabi waayay run ahaantii ciidamadaas maanta yimid shalay iyo daraad yimid Dhuusamareeb run ahaantii waxay muujinaysaa niyad xumo aan ka dareemayno dawladda inaysan runtii ahaan aysan rabin inay meeshaas doorasho xor iyo xalaal ka dhacdo inaga oo rabna inaan processka kala hadalno laakiin haddii ciidamo Ethiopian la soo daabulay waxa dareemi kartaa sida ay muuqato inay dawladdu uga walwalsan tahay inay meeshaas doorasho xor iyo xalaal ay ku adkaa karto waxaan rabaa meeshan inaan dhowr fariin uga diro dawladda waxaan rabaa inaan iraahdo ku kalsoonaada shacabkiina ciidamada Ethiopianku ma coday doonaan ciidamada Ethiopianka waxa coday doona xildhibaano Soomaaliyeed oo odayaal Soomaaliyeed soo xuleen ayagaas waxaan leeyahay ku kalsoonaada codka ka raadiya ciidamo Ethiopian iyo jujub iyo caburin Soomaalidu waa lagu kari waayay reer galmudugna kuma sii jiraan marka waxaan rabaa arintaas runtii inaan ka digo waxa kale oo rabaa inaan idin sheego taariikhda yar ee Soomaaliya iyo Ethiopia oo runtii maamulka cusub oo maanta Ethiopia ka dhashay ayaan rabaa in maamul walba markuu dhasho wuxuu leeyahay xoogaha yar oo la yiraahdo wuxuu leeyahay ambition gala Ethiopia 1977 markay Soomaaliya ku soo duuleysay waxa haystay Mingiste oo markaas 1974 xukunka qabsaday waad fahmi kartaa ninka qofka markuu cusub yahay muddadiisa koowaad waxa gala ambition oo ah inta ku bood ah laakiin Soomaaliya 1977 cadawii uga soo duulay xilligaas maamulkii Mingiste run ahaantii waxba kama macaashin meelna waxna waa ka kari waayay sidoo kale maamulkii TPLF ee hadda dhacay 1997 markuu cusbaa 1990 gu yimid 1995 oo runtii dalka wada qabsaday laakiin 1997 kii Soomaaliya hore ka soo wada galay sidoo kale 2007 doorasho wuxuu ku soo guuleystay 2005 runtii si uu soo musuqmaasuqay 2007 Soomaaliya mar waa soo galay waxaan dareemi kartiin maamul kasta cusub maamulka hadda Ethiopia ka jira waa maamul cusub 2018 kii oo dhashay 2019 wuxuu bilaabay inuu faragelin oo runtii Soomaaliya ku bilaabo marka waxa jira wax weeyaan maamulada markay cusub yihiin oo waliba dawladaha oo sida Ethiopia oo kala waxa gala hami ah wax walba waa qaban kartaa Soomaaliya faraha la gali kartaa inta dhankaas kala ku boodi kartaa dalkaana ku boodi kartaa laakiin waa wax mar walba wax yar kadib ba horay dawladuhu ay ka gartaan yani hadda maamuladii ay idin sheego dhan maamulkii Mingiste Soomaaliya 1987 heshiis la galay sidaad ogtihiin maamulkii TPLF oo hadda dhacay Soomaaliya markii ugu dambeysay isagoo le Soomaaliya sideen yeelnaa halkaas ay naga taala anagu ma faragashanayna ayuu runtii Soomaaliya ka baxay waa dareemi kartiin maamulka haddana runtii waxa wada dhalanteedkaas ayaa wada dhalanteedkaas oo cusaybka ahna runtii waxaan leenahay Soomaaliya way taqaanaa dadka cusub marka ay wax isku dayayaan laakiin waxbana runtii dhalanteedkaas waxba Soomaaliya kama qaadayo reer galmudugna waa ku kalsoonahay runtii inay doorasho qof iyo doorasho xor iyo xalaal ah ay samaysan karaan oo runtii ay iska dhici karaan cid walba oo isku dayda inay maamulkooda ama maxaa la yiraahdaa isheeg state-kooda samaysashadiisa inay ka farageliyaan ama ka carqaladeeyaan waxaan leeyahay reer galmudug maamulkaas ayaan idin rajaynayaa doorasho xor iyo xalaal inay meesha ka dhacdo ayaan rajaynayaa dawladdana waxaan ku bogaadinayaa inay runtii ay ilaa hadeer aysan meeshaas xabad ka dhicin laakiin waxaan uga digayaa meeshaas inay wax xabada ama dadka ay colaad ama ciidan Ethiopian ama ciidan kale ha ahaatee inaysan meeshaas waxba ka dhicin insha Allah ta'ala sidaasan rajaynaa waa maasantiin jira caqabad cusub oo dhanka doorashada ku wajahan
waxaan ognahay in galgaduud ama galmudug guud ahaanteed aysan ka tirsanayn amisom sectorskeeda aysan ka tirsanayn marka maadaama ciidankan aysan ahayn ciidan amisom ah waxa kaliya oo joogo waa ciidan beledweyne ka yimid oo Djiboutiana oo yimid Dhuusamareeb laakiin sectorska ee amisom ka howlgasho kama mid ahan Dhuusamareeb kama mid ahan Cadaado kama mid ahan Gaalkacyo kama mid ahan deegaanka Dhuusamareeb deegaanka galmudug oo dhan kama mid ahan laakiin marmar ayay runtii ay soo fargeliyaan waan la yaabanahay in ciidan intaas oo gawaariya wata oo deegaanka oo dhan laga dareemay runtii inay meeshaas yimaadaan waxayna soo xasuusiday doorashooyinkii kale hadda aan ka sheekeynayay ee dawlad goboleedyada kale laga qabto gacan maroojis ee runtii Ethiopia isku dayday inay ku sameeyso goboladaas waxaan ka digaynaa dadkeena iyo runtii reer galmudug ugu digaynaa Soomaalida oo dhan inay arintaas ayadana ay mar labaad qaladkaas u ka dhaco Dhuusamareeb